الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم. أردنا تلح أي ويدين السنة توحوي تلح تمرك ورسالات بان نوع حماي ضدك دبعتونا اللي قد لي ضدك قحيبات بان نوع حماي ونصيب در إنه ما أنت تي صوماليا أو ليلة تنسى دقائق السعودية صوماليا ولا ليلة تنسى النبض هذا ما أنت دول كينا كمدة أو ما أنت لا برك عيو عاد بان وفر حماي وحنا كهر عم بارين يا magaalada nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka u dhashay social conference ee ka dhigtay magaalada saay siyaasad inay kuraas ku doontaan dhiig dadkooda oo ogeydeen khaatumo markii lagu dhawaaqay taleex laga dhawaaqay ragii ka dhawaaqay dagaalkii boohooda ka dhacay ayaa uu sababaha waa kuwii marka xamar tagay ee kuraasida baarlamaanka xamar ka qayb galay haddana waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta ka socota magaalada dowlad goboleedka garowe inay magaalada saay ay u socoto ay doonayaan inay dowladda halkaa dowlad goboleedkaas deerista doorashooyinka inay ka qayb galaan bay doonayaan marka waxay doortay inay dhiig ku falxashaan markay doonayaan kuraasiba wax laga yaqaysooda weeye waxa kaloo idan aan jeclahay marka in xagga Soomaaliland sheegana waxa ah nasiib darro in Soomaaliland maanta dhulkeeda lagu dagaalamayo oo xoogag kala sheeganaya ay ku dagaalamayaan ayaguna ka aamusto waxa malaha qorxmaada tilo oran lahaa Soomaaliland waxa isku haysataa iyo dowlad goboleedka magaalada saay garowe laakiin laba xoogo midna aan Soomaaliland ba ku dagaalamaya taas waxa ku tusaa in dalkeenu uu ku soo ururay dalkeena aad moodeen ku soo ururay magaalada saay sanaagta magaalada saay galbeed social waqooyi iyo togdheer ilaa salad ay ku soorteen taasna waxay ku tusaysaa cabanida iyo magaala taagdarada dawladeena iyo inaan u jeedinba shacbiga halka lagu dilayana waa shacbi aan leenahay weeye in dawladeena maanta aan u jeedin in dadkeeda daafacdo inaan u jeedin inay 3 sano jirto inay maamulka gaarsiiso Soomaaliland dhulkeeda dhan moogtay tiyo magaalada saay sanaagta barina waxa ka taagan ogtiin aan gacanteena ku jirin marka waxa weeye dawladdu waxay ku mashquulsan tahay sidii ay macaaradku ay uga daba shaqeyn lahayd inta kharash ku bixisay magaalada saay macaaradka sidii loo baabin lahaa si loo dacaydin lahaa si dadka loo kala furfur lahaa si qabaayil loo kala bixi lahaa bay ka shaqeynaysaa furfurkii Soomaaliland bay ku jirtaa magaalada saay dawladda siyaarada ka madaxdeeyahay waxa iyadana aad u mudan sheegaya hubaal iyo media dhibaato lagu hayo waxa weeye horta baalka qaranka nashar TV wuxuu isku rogay meel dadka laga caayo anaga la naga caayo mid qaran maaha cid la garan mayno media gacan xun baa lagu hayaa wata maanta la soo daayay ninkii hubaal loo hayay dambigeedii taas waxa weeye isdila haddii dawladdu ay sharciga qaban weydo oo ay qofkii dambi loo haysta ay gacanta ku dhigi weydo maxkamad keen weydo waxay ma siin dadku kala aarsado oo qabaal kala aarsado marka foolxumada maanta dhacday waa wixii isa soo taraya foolxumooyinka dhacay marka maantana arinta waxaan leenahay dawladdu inay dambiilaha ninka dambiga lagu hayo lagu tuunsan yahay waa xabsi lagu soo celiyaa oo la mariyaa halkii sharcigu mariyay hadii waxa weeye qofku gacanta ku qaadanaya xilkii sharci ku qaadanaya marka waxaan ku soo gaabay hadalkaygii dawladda waxaan leenahay waa in ka hadasho taleex waa in tusaan dhulkeedinahay hadii kale waxa weeye qodobka u weynaa ee marka doonaysan inaad dhisid ummad state hoodka qarannimada waxa ka ugu muhiimsan waxa weeye inuu dalku uu leeyahay dal iyo dal la isla yaqaano xuduud uu leeyahay dadna uu leeyahay marka hadii ay ka maqan tahay boqol shay labaatan dalkii ka maqan yahay qaran matid waana si cad baan u sii daayay dawladani inaanay dalka aanay maamulkiisa gaarsiinin اعتراف قال أركتو مقدي بوقالي وهذه أركية مهمتا ما اعتراف أو لو هذا هي أمشرو يقرش الله هيا مركات ضدك كنت أنت ما حلاها هاي إلى إن الحالة الساسية كوا كلي كوف الحين ما حلاها هاي ودلت كنا كداية الدرجة كدون إنسان دلت الدرجة لو ما دون ديك دلت كنا طلعنا هاي سكود لينا ودل سومانة كترسم وأدون كنا حدود بولي لا اعتراف سي هاي ودول سومانة شمرد سومانة كترسم إن شاء الله ما كمدنا ولا جالسين دونا ما قالنا صايم عمرك